السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحلن جانال كمركة للسود واضح أدي أدو مهد سنتهين ما أنت واسبتي سدح ذا بشا سيدي ذا سنة كلابة كون إيا أفري اللابة تنك مقالك محربا إنا نوغاها الله كمال هاريس إيا وليبة ترام ولوله ذا دورو شادا حالك أو كلاماريو إيا كمال هاريس أو شالي هشي إرقدي أي أباه نايد أو يكون نقل لهيد مشرحة حزبيغا ديمقراطيغا مالنت إسنين تأيال فيليا سر رسمية إني مشرحون نقوتو iyo waliba madaxweynaha ku xigeenkeeda xilliga ay magacaabayso Trump oo ogolaaday in uu la doodo Kamala Harris laakiin waxa uu bedelay TV-gii lagu waday in dooda uu qabto iyo waliba halkii lagu qaban rabay dhamaanba bartiisa Truth Social-ka muxuu ku soo qoray qaabkii ayuuna u ogolaaday in uu Kamala Harris la doodo arrimahaas ayaan rabaa inaan idinla socosiyo balse marka hore soo dhawaada Kamala Harris maalmadii shalay ahayd waxay heshay ergadii ay u baahnaayd oo ay ku noqon lahayd musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada ee soo socota ee 5ta bisha November ee dhamaadka sanadkan dhacaysa waa bisha 12aad Kamala Harris waxaan ognahay markii Biden uu tartanka isaga haray ku dhawaad 12 maalmood ka hor in ay isla markiiba bilowday ololaheeda doorashada dhanka lacag ururinta record cusub ayay dhigtay sidoo kale waa la socodsiin doona waxa ay ergada xisbiga dimuqraadiga ah ay bilaabeen inay online ku codayaan maalmadii qamista ahayd ilaa iyo isniinta ayayna socon doontaa 6da maqribnimo ayay codayntooda socon doodaa laakiin shalay ayayba waxay heshay ergadii ku filnayd markii ay codayeen ilaa iyo 4000 oo erga ah ayaa codadkii ku filnaa ay heshay Kamala Harris waxa loo baahnaa inay hesho 2300 iyo konton cod marka intaas ka badan ayay heshay shalay markii markaa iyadoo ergadii ay online ku jiraan ay codaynayaan ayay online ka gashay halkaasii ayayna ugu mahadcelisay waxay tiri sharaf ayay ii tahay in aan noqdo mustaqbalka musharaxa xisbiga dimuqraadiga ah ee doorashada madaxtinimada taariikh cusub ayayna Kamala Harris dhigtay waa markii ugu horeysay oo haweenay midabkeedu uusan cadaan ahayn ay noqoto musharax mid ka mid ah labada xisbi ee waaweyn ee ka jira waddankan waana haweenaydii ugu horeysay ee waliba noqonaysa qof haweenaya waliba aysan ka noqonin iyada hore taariikh u dhigtay oo madaxweyne ku xigeenkii u horeeyay haweena hadana madow ah noqotay waddankan ka noqotay hadana waxa laga yaabaa inay waddankan madaxweyne ka noqdo marka taariikha cusub ayay qoreysa Kamala Harris marka online-ka markii ay gashay way u mahadcelisay waxayna tiri sharaf ayay ii tahay inaan noqdo musharaxa mustaqbalka ee xisbiga dimuqraadiga ah uga qaybgalaya doorashada madaxtinimada soo socota waxay tiri waan ogahay arintan in aysan fududaan doonin laakiin way naga go'an tahay in aan arintan ka dhabeyno anigoo ahay tiri mustaqbalka madaxweynihiina waxaan ogahay in shaqadan ay naga wada go'an tahay waana wada dagaalamayna haddii aan wada dagaalannana waan wada guuleysanayna ayay ku tiri ergadii iyadoo halkaasi qadka telefoonka kala hadlaysay waxa sidoo kale la filayaa in isniinta ay si rasmi ah u noqoto musharax marka ergadu ay codanteedu soo gabagabeeyaan virtual call wax la yiraahdo ayaa lagu sameynayaa oo gobol gobol ayaa loogu dhawaaqayaa ergada gobol hebelka socota anagoo intaas waxaan codkeena siinay Kamala Harris ay leeyihiin marka si rasmi ah ay isniinta musharaxa rasmiga ah xisbiga dimuqraadiga doorashada uga qayb galaya ay u noqon doonta isniinta marka ay musharax noqoto talaadadan waxa laga sugayaa in ay ku dhawaaqdo qofkii madaxweyne ku xigeen u noqon laha hadda waxa la leeyahay 72 saacadood ee soo socota waxa ay la kulmaysaa musharaxiinta xilka madaxweynaha in ku xigeenimada u sharaxana maba sidoo kale ay kala dooran doonto su'aalaha ay halkaas ku weydiin doonta horey gudi loo xil saaray ayaa baaritaan ku soo sameeyay oo interviewlash iyaduna waji ka waji ayay ula kulmi doonta 72 saacadood ee soo socota waxa la filayaa talaadada inay ku dhawaaqdo qofka madaxweyne ku xigeen u noqonaya marka ay ku dhawaaqdo todobaadka soo socda gobollo muhiim ah oo lix ah oo gobollada codadkooda isbedbedelaan ayaa musharaxa ay madaxweyne ku xigeen ka dhigtay isagoo la socda ayay olole ka sameyn doonaan marka todobaad muhiim ah ayuu u noqon doonaa marka ay dooran doonta gudoomiyaha gobolka Pennsylvania Joe Shapiro ayaa loo badinayaa gudoomiyaha gobolka Kentucky ku jira Senator Mackey ayaa ku jira gudoomiyaha gobolka Minnesota ayaa ku jira Tim Wallace gudoomiyaha gobolka Illinois ayaa ku jira dhamaanba sidoo kale wasiirka gaadiidka Pete Buttigieg ayaa ku jira waan arki doonaa laakiin aniga sida ay u badan tahay gudoomiyaha gobolka Pennsylvania Joe Shapiro inay ka dhigi doonto ayaan u malaynayaa sidoo kalena
xisbiga dimuqraadiga marka inta uusan shirkooda hadda uusan furmin 19ka bishan oo 2020 socon doona bishan ayaaba Kamala Harris ay noqotay ay noqonaysa musharax maalinta isniinta xisbiga dimuqraadiga doorashada uga qayb galay marka waa guul weyn oo dhinaca xisbiga dimuqraadiga uga soo hoyatay wax ka yar 12 maalmood ama ku dhawaad 12 maalmood ayay hadda waxa ay ololahi Biden ay la wareegtay already na record cusub ayay dhigaysaa taageero aad u farbadan ayay Kamala Harris helaysa lacagta ay ururisay 12 maalmood gudahood Biden waxa aan ognahay tartanka 22kii bisha ayuu isaga haray lacagta ay ururisay hadda waxay gaaraysaa 12 maalmood gudahood 310 milyan bishii July oo kaliya bisha July waliba ma ahan waa 12 maalmood oo kamida bishii July sidoo kale na 100 milyan ayaa ololaha Trump uu ka sareeyaa marka xisbiga dimuqraadiga ayaa 100 milyan dhinaca lacag ahaan ka sareeyaa ololaha Trump Trump waxa uu haystaa 327 milyan halka sidoo kale na ololaha hada Kamala Harris uu haysto 377 milyan lacagtaasi waa ololaha doorashada lacag shakhsiga uu leeyahay ma ahan campaignka ayaa iskale waxa kasto oo ku baxay ololaha doorashada ayaa lagu bixinayaa waana la qorayaa hadhowdi wala isku la xisaabtamayaa si qaldan uma maamuli kartid shakhsiyan uma isticmaali kartid wax ololaha doorashada ku saabsan oo kaliya ayaa lacagtaasi aad ku bixin kartaa marka Kamala Harris taariikh cusub ayay qoreysaa wadankan waan arki doonaa hadii haweeneedii ugu horeysay oo madaxweyne ka noqoto ay iyada noqoto dad fara badan waxay leeyihiin wadankan haweeney madaxweyne kama noqonaysa laakiin taariikhdu iyada ayaa isqoreysa waa isbedbedelaysa Trump la isma dhahayn wadankan ayuu madaxweyne ka noqonaya Obama la isma dhahayn wadankan ayuu madaxweyne ka noqonaya marka isbedelku markastaba waa dhici kara marka sidaasi ayaan idin leeyahay dhinaca kale Trump ayaa ugu dambeeyay waxa uu ogolaaday in isaga iyo Kamala Harris ay doodaan laakiin bartiisa True Social qoraal waxa uu ku soo qoray ayaa waxa uu ku sheegay qaabka uu doonayo in doodaas ay u dhacdo horta waxa uu yiri waan ogolahay inaan la doodo Kamala Harris laakiin dooda waxa qaban doona TV-ga Fox News waxa jirtay dood kale oo horay u qorsheysnayd xilliga isaga iyo Biden ay wada qorsheysteen oo 10ka September ahayd oo telefishinka ABC la rabay inuu qabto marka waxa uu yiri telefishinkaasi conflict of interest wax la yiraahdo dhinaca dimuqraadiyinta ayaa lagu xaqliyaa ABC halka sidoo kalena dhinaca Fox News ay dhinaca Trump yihiin oo isaga ay taageersan yihiin marka TV isaga taageersan ayuu waxa uu yiri waa in doodan uu qabtaa laba xubnood oo wariye oo ka tirsan Fox News ayuu waliba magacaabay sidaad arkaysaan uu yiri labadaasi wariye ayaa qaban doona doodaasi daadihin doona laakiin waxa uu yiri maadaama hore September 10kii Biden oo Sleepy Joe ugu magacaabay inta badan waa wacaya ama Cricket Joe yiraado waxa uu yiri maadaama isaga hay tartanka doorashada xisbigiisana ay suxun ula dhaqmeen waxa hadda aan ogolahay inaan Kamala Harris la doodo waliba aan kula doodo gobolka Pennsylvania taariikhda isaga ayaa qabtay waxa uu yiri 4ta bisha September oo 9aad ayay doodaasi dhacaysaa Kamala Harris ilaa hadda wali ma aysan xaqiijin oo ma aysan ogolaan waa la sugayaa hadii ay ogolaan doonto iyo hadii kale laakiin iyadu markastaba iyada ayaa ku celcelinaysa Trump waa uu cabsaday oo ma doonayo inuu ila doodo marka Trump waxa uu leeyahay sharciyadu waa isla sidii laakiin waxa uu yiri dad taageerayaal ah ayaa ka soo qayb galay waa in garoon weyn lagu qabtaa ayuu yiri ilaa hadda meesha isagu go'aan ma uusan ka gaarin gobolka oo kaliya ayuu sheegay laakiin meesha lagu qabanayo waxa uu yiri go'aan waa laga wada gaari karaa marka sidaas darteed waxa uu yiri waa inay Pennsylvania ay ka dhacdaa goobta wali gobolka ayuu isagu sheegay laakiin goobta ay ka dhacayso wali ma uusan cayimin laakiin sharciyaduna waa sidii qofku in uusan soo qaadan wax oo nowda inaysan jirin wax shaashada hortiisa ka muuqdo oo qofku qoraal uu ka akhrinayo iyo sidoo kalena in labada qof mid waliba marka uu hadlayo kan kale oo aamusan microphone-kiisa la damiyo sidii doodii hore ee Biden iyo Trump dhaxmartay 27kii bishii June oo Biden uu ku fashilmay isla markaana markii dambe sababtayba inuu tartanka doorashada isaga haro Biden isagu wuxuu leeyahay waa laygu cadaadiyay laakiin ugu dambeyntii waa waqbalay marka Trump wuxuu leeyahay hadda diyaar ayaan u ahay in aan la doodo Kamala Harris Kamala Harris waa tii hadda Georgia ama Atlanta Georgia markii ay ka hadlaysay 3 maalmood ka hor tiri Trump meelaha waxa ka sheegayna hadii aad wax sheegayso horteeda soo istaag isla markaana horteeda ka sheeg marka sidaas darteed ay hadda Trump uu ogolaaday in uu doodaasi 4ta September oo telefishinka Fox News ay qabtaan laakiin ololaha ilaa hadda Kamala Harris ma aysan ka soo jawaabin isla markaana waa diidnay ama waa ogolaanay ma aysan dhihin marka iyaga dhankooda ayaa hadda laga warsugaya Trump inta badan waan ognahay waxa uu jecel yahay dad taageerayaal inay doodaha ka soo qayb galaan laakiin doodii ugu dambeysay isaga iyo Biden labada doodood waxay isku raaceen in labadooda iyo wariyasha iyo shaqaalahooda oo kaliya ay noqdaan iyaga la socda ama caawiyashooda oo aysan jirin wax taageera ah oo ka soo qayb gala waa sharciyaduna waa ku yid microphone-ka la daminayo qofkan marka uu hadlayo labadooda ma aha midka kale laga daminayo wax nooda aysan soo qaadan karin marka sharciyadu waa sidii ayuu yiri Trump marka sidaasi ayuu ogolaaday waan arki doonaa dhinaca Kamala Harris hadii ay qabasho iyo hadii kale
sidoo kale aftidii u dambeysay oo soo baxday waxay muujinaysaa in Kamala Harris ay Trump ka sarreyso dhanka haddii maanta dadka Mareykanka codeeya la dhihi lahaa. Kamala Harris waxay haystaa 45% codadka dadka Mareykanka, halka Trumpna 43.6% uu haysto. waxaana muuqanaysa in gobollo muhiima ay ka sarreyso gobollada codadkooda isbedbedelaan, walow markastaba ama maalin kastaba codadkaasi isbedbedelayaan. hadda waxa ay ka horreysaa gobollada Michigan, Wisconsin iyo Pennsylvania, iyada ayaa ku sarreysa. marka haddii maanta dadka Mareykanka codeeya la dhihi lahaa, waxa la leeyahay Kamala Harris ayaa codkaasi ku guuleysan lahayd, walow gobollada muhiimka sidaan idiin sheegay toddobaadka soo socda iyada iyo qofka ay musharaxa u magacaawdo oo weliba la filayo in Isniinta laga yaabo xitaa inay noqoto magacaabista. waxaa la leeyahay hadda mid ka mid ah musharaxiintii madaxweyne ku-xigeenka oo ah Pete Buttigieg, wasiirka gaadiidka, in 90 daqiiqo ay shalay Jimcihii la kulantay oo ay halkaasi su'aalo ku weydiinaysay. xubnaha kale ee harsana maanta ayay berri ayay la kulmi doontaa Isniinta ama Talaadadan, weliba Isniinta ayaa loo badinayaa, ayaa laga yaabaa inay madaxweyne ku-xigeenka ay ku dhawaaqdo. aad iyo aad u mahadsantiin asxaabta. intaan mar kale kulmi doono, saaxiibkiin cilmi waaro idin la sadaayo. nabadgelyo.